أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسود وادا ورك صبحني مي أعلن سيدة ميديا فضلاً أدا نوغو عصبتها سبسكرايب سار كميل كفرو داو ورك يقودن بي يوا صبحني ما أحد أخذ بحساسي عينو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي اللفتة قرين أو دقال حوق جنكو قاضي حسن شيخ محمود يا شيخ شريف شيخ أحمد كدب مركي لبسنة تر أو كتير سن حزبية دا لبداسي مدحوين كريبي ليس كمشرحين تأقل كسريس لمركاسنا الدقال عرس أيا باللوضي مدحوينها مامولك كوفر قلبي دا صوماليا عبد عزيز حسن محمد لفتة قرين أو شالي صو ساري ليس كشان كميد أي مشرحين تأقل كسري أيا باللوضي فولين تقر شهد دورو شبه أي مدحوينها وقتي كدعي فرماجو لفتة قرين أو أود ولسو قد بنت ليس كمشرحين تأقل كسري أي لغسو دورن أي كوفر قلبي دا أيا ليس كريبي لابك مدهي سنة ترادة اوغو عانسان اقل كسر او كلاه الياس علي حسن ايو حسين شيخ محمود الياس علي حسن ايا وحا او كتر سن ياهي حسبيقا هميلا قارن ايو هقاميو شيخ شريف شيخ احمد وانا حقه ياها ارماها الدبادة اي حسبيقاسي حسين شيخ محمود او حوين سرك اه حسبيقا يو بي دي ايو هقاميو مدهويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود علن سيدة ميديا ايا فهم سن ان قوانك الياس ايو حسين لوغر ريبي ليس كمشرحين تاقل كسر او كيمت مدح تويدا صوماليا او ايكا قوانتهاي ان حلبانو دا عد او اح ايكا صوبحان كوفر قلبيت كرسيغ الياس ايا وحا لو شرحي ان ايكو ترتمان لابا قبلوت او كلا اح ايان آدن عبد الله ايا فرحيا نور آدن هلك كرسيغ حسين شيخ محمود لو شرحي وزير الدولة ارمها قدا صوماليا آدن عبد ناصر محمد ايا محمد حسن آدن لفتا قرين ايا سميي ان كرسيغ الياس علي حسن او كسو جيدا بيشا ايلاي او وريجيو بيشا حرين اي او كسو جيدا لفتا قرين لانا فيلايو انيكو قوليسا تو ايان آدن عبد الله ما داما لفتا قرين او وطو كرسيغا حسين شيخ محمود او كسو جيدا بيشا حدامو ايا ولي دحيالا اسلا بيشا حدامو او اي كسو ودي جيدان آدن عبد ناصر محمد ايا محمد حسن آدن سنتر حسين شيخ محمود ايا شيغي ان سبب لآن لوغا ريبي ليسكا وحا اونا انتاسي راعي انو فيلايو انو اير صدي موقف كيسي دل لسد اها لفتا قرين ايا سيدو كلا لفيلايا ان شانتا كرسي اي كلا اي هرسان اي مشرحين تلاغا سوغيو او كاريبو عيد كستا او لو اركيو ان ايسان دا عد اهين اما انو قندون ان مدحوينا وقتيو كدعي محمد عبد الله فرماجو سيدا اي هوري او شاعيسي علان سيدا ميديا حلبانا دا كوفر قلبيد بيلاها شاناد بنادريغا اي الدر ايا وحا ما ملكو دا سبوح دا قعانتو بهايا مدحوينا وقتيو كدعي محمد عبد الله فرماجو arintan ah in siyaasiyiin talaga hor istaago tartan waxay saameyn weyn ku yeelan doonta guud ahaan geedi socodka doorashada iyo hufnaanta la rajaynayo si kastaba lafta gareen ma bilaabin arintani waxaana kaga horeeyay madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe oo liiska ka reebay laba xilibaan oo hadda ka tirsan aqalka sare kuwaas oo ka aragtay duwana madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo senator Axmed Haashim Maxamuud iyo senator Faadumo Xasan Aadan oo deegaan doorashadoodu tahay Jubaland ayaa waayay كراس دودا كدب مركي لغا ساري ليسكي او سو قد بي احمد مدوبي كرسيغا او افرتي سن الله سو دافاي كفردية احمد حاشم محمود ايا وحاكو قوليستي الياس بدل قبوسي او كاد كاري محمد احمد سيد ايا شرمارك محمد عبدي او لطرطمي سيكا سباها اهاتي لفتا قرين ايا امين كدك تديقا او دراي حسا شيخ محمود سيخ شريف شيخ احمد اسلامر كاسين مالميه اللي سو دافاي ساحيب هو سلا اها ادنا او دوا iminka sanataradii labadaasi madaxweyne ayuu iminka dhagta dhiiga u daray kana reebay tartankii aqalka sare dhinaca kale madaxweynaha mudduxileedkiisa dhamaada maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda tababar loogu soo xirayay dufcaddii saddexaad ee layli saraakiil iyo dufcaddii afaraad ee layli saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qalin jibiyay dugsiga tababarka ciidamada ee turkisom farmaajo ayaa abaalmarino guddoonsiiye saraakiisha iyo saraakiil xigeenada galay kaalmaha hore waxaana uu tilmaamay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ka qalin jibiye looga baahan yahay in ay hormuud u noqdaan doorashada qaranka dhismaha ciidamada qalabka sida safka horena ka galaan dagaalka looga xureynayo dalka argagixisada dowladda federaalka soomaaliya waxaa ka go'an dib u dhiska ciidamada qaranka qalabeyntooda iyo tayeyntooda si dib loogu soo celiyo cududda iyo tayada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed ayuu yiri farmaajo waxa uu xusay in dowladda ay ku guuleysatay barnaamijka tababarka iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka iyada oo dugsiyada tababarka ee gudaha dalkeena lagu leylinayo saraakiil iyo saraakiil xigeeno hanaan kara tayeynta iyo hoggaaminta ciidamada qaranka sida dhinaca kale guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Hirshabeelle ayaa beeniyey inuu jiro khilaaf xoog leh oo ka dhex qarxay xubnaha guddiga kadib markii si weyn baraha bulshada looga baahiyey warar sheegaya inuu khilaaf xoogan ka dhex qarxay guddigaasi waxay sheegeen in guddiga uu howlihiisa wato sidii caadiga ahayd isla markaasina uu jirin madmad uu soo kala dhex galay
islam markaasina ay wararkaasi yihiin kuwa sal iyo raadba lahayn oo been ahi gudoonka iyo guud ahaan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dawladda Hirshabeelle waxay cadeynayaan in warkaasi yahay mid aan sal iyo raadba lahayn oo looga dan leeyahay in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed ee sugaya hirgelinta doorashadii madaxda dalka ku heshiiyeen ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay guddigaasi sidoo kale waxa uu guddiga waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu leeyahay xogheyn iyo guddi hoosaadyo balse sida ugu dhaqsaha badan la soo dhisi doono fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya Fahad Yaasin oo amray in xilka laga qaado taliyaha booliiska degmada Jowhar iyo Xijaar oo arrintii sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii saldhigga booliiska degmada Jowhar isaga uu magacaabay taliye cusub calansida media ayaa loo xaqiijiyey in xilka qaadista uu amray Fahad Yaasin agaasimaha NISA kadib markii uu guri ka ijaano rabay Fahad magaalada Jowhar loo diiday kadibna ku amray taliyaha xilka laga qaado in uu soo xiro milkiilaha gurigaasi oo sheegay in aanu gurigiisa ahayn kiro kabtan canjeexa ayaa ka biyo diiday amarka Fahad Yaasin taasoo keentay in shalay xilkii laga qaaday taliyaha saldhigga booliiska Jowhar kabtan Maxamed Siyaad Cali canjeex isaga oo u bedelay ururka taliska booliiska waxaana wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha booliiska Xijaar xilkii taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle loogu magacaabay gaashaan la dhexe Bashiir Xasan Xalfooy taliyaha hoggaanka ciidanka booliiska deegaanada Hirshabeelle ayaa waxaa la faray inay la socdaan xilka qaadista iyo magacaabista taliyaha isla markaasina ay la shaqeeyaan taliyaha cusub taliska ciidamada booliiska federaalka ayaa si toos ah wali gacanta ugu jira oo magacaaba taliyaha ciidamada booliiska maamul goboleedyada Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaana ka madax bannaan oo taliyashooda magacaawda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland hase ahaatee Fahad Yaasin ayaa iminka wax la yaab la sameeyey kadib markii gurigii ijaarka loo diiday laakiin taliyaha degmadaasi Jowhar ku amray in ninkaasi shacabka ahi la soo xiro maadaama taliyaha uu diiday ijaarka gurigiisa si kastaba ha ahaatee taliye Xijaar ayaa amarkii Fahad Yaasin qaatay xilkiina ka qaaday dhinaca kale beesha caalamka war cusub ka soo saartay war saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan loogu muujiyey hannaanka ay ku bilaabatay doorashada Soomaaliya waxaana madaxda golaha wadatashiga qaran ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada loogu baaqay inay sii wadaan kulamadooda inta laga soo gudanayo geedi socodka doorashooyinka sidoo kale beesha caalamka ayaa ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqday in si aan dib u dhac lahayn ay u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd inay bilaabato 25ka Luulyo balse qoraalka waxaa lagu xusay in doorashadaasi ay 29kii bishaani ay ka bilaabatay Jubbaland oo 4 kursi oo aqalka saraahi Kismaayo loogu doortay saaxiibada caalamka waxay soo dhaweynayaan horumarka laga sameeyay hirgelinta heshiiskii 27 May oo ay wada saxiixeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay si aan dib u dhac lahayn u abaabulaan doorashada aqalka sare ayaa lagu yiri qoraalka tusaalooyinka horumarka ahi ee ugu dambeeyay waxaa ka mid ah in la isla qaatay kaltirsi doorasho oo la cusboonaysiiyey inta badan guddiyadii maamulka doorashada hadda waa la dhisay waxayna iska dhex doorteen madaxdooda guddigii la igmaday ee wasiirada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa wada tashiyo ku yeeshay magaalada Garbaharay waxaa la qabtay shir hordhac ahi ee guddiga amniga doorashada ra'iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddi danjiriyaal niyadsam si kor loogu ololeeyo horumarka qoondada haweenka ee 30% doorashada aqalka sare ayaa ka bilaabatay Jubbaland golaha wadatashiga qaran ayaa qabtay shir joogta ah iyo wada hadallo arrimahaasi dhammaantood waa guulo ammaan mudan waxaan ku baaqaynaa in shaqada harsan ee lagu soo gunaanido geedi socodka doorashooyinka ay si dhaqso ah horay ugu socoto isla sidii wadar ogolka ahayd arrimaha mudnaanta leh ee degdega ah waxaa ka mid ah in diyaar garow dheeraad ahi oo faahfaahsan loo galo amniga doorashada si loo kala caddeeyo tallaabooyinka lagu sugayo matalaadda haweenka ee baarlamaanka ee 30% iyo xalinta muranka weli ka taagan guddiga maaraynta doorashada wadajir waxaa war saxaafadeedkani u soo saaray dowladaha iyo ururada kale ah howlgalka midowga afrika ee amisom ee soomaaliya denmark jabuuti masar etoobiya midowga yurub ee u finland jarmalka urur goboleedka igad airland talyaaniga jabaan kenya ururka jaamacadda carabta holland norwayn boland qatar ruushka suudaan sweden switzerland boqortooyada midoobay ee britain dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka